قدوميها قوال كشف علاهوس إمام الكونفور قلبيت سوماليا عبد الخادر محمد نور سيدي حبنا كسعد وزارة داريمها قدها إمام الكونفور قلبيت إمام القوال كشف علاهوس يكن دقمدا براوة أو كورميري خيبة كميتة دقمدا يدقانة كتاسن عياكه اللي لبعتضا أن يحدولان أهوكو هايو داد كبير ليدا يكون المقالة دا براوة عاصمة إمام الكونفور قلبيت سوماليا لين عكالي عبد الخادر محمد نور سيدي gudoomiyaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ah ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada Baraabe oo uu bacaatir badan ku soo rogmaday waxa uu codsaday in garoonka loo beddelo laami si loogu baaqsado bacaadka waxaan codsanayna kaalmo degdeg ah la soo gaaro dadkan waa barakaa beeriyo dhan waa soo dhameystay haddana wuxuu soo gudbay daaqi xoolleyda marka waa in degdeg maxaa ku raadaa kaalmo la soo gaaro oo diyaaradii lagu buufin la iyo maxaa ku raadaa iyo dadku barakacii laftigood dib maxaa ku raa kaalmo la soo siiya dadkii waxay cunaanay rabaan hadii kale maxaa ku raadaa wax isku bedelayaan dadkii hadaan la caawinay tuuga isku bedelayaan qaar hadda maxaa ku raa isu dhiibay nimanka argagixisay shabaab noqonay ilaa waxay cunaan ma haystaan waa laga faa'iideysanaa sideedaba maxaa ku raadaa waad u jeedaan hadda ayaan soo aragnay haddana garoonkii maxaa ku raadaa dhinacan dhan waa kasoo duugmay bacaadkii dhinac walba ka yimid waad u jeedaa garoonka waa nabad dhulku waa nabad laakiin wuxuu u baahan yahay carradan baddi oo dhan baa soo kicinaysa baddi iyo carridii waxaan codsanaynaa in maxaa ku raa garoonkan laami laga dhigo waa in carra adag laga dhigo waxaan codsanaynaa maxaa ku raa roob gasad hadda baa loo roobkay xiray haddana maxaa ku raa waxaan codsanaynaa maxaa ku raa waxaan taaganahay waadi dhana dhinaciisa mar maalo biyihii dhinacay jeexeen way waa tan baldoosarkii maxaa ku raa la geliyay oo cusub yahay oo hadda maxaa ku raa biyihii halkan fadhiyay waa la duugay arduuga lagu soo biibiyay waxaan codsanaynaa in garoonkii dhameystirkiisa garoonku waa fiican yahay waa badqaba dayarada ku soo deegi karaan waxaan codsanaynaa maxaa ku raa in garoonkan dhismihiisa nalo ballaariyo Baraawe ayaa loo diyaarinayaa ahaanshaha caasimada koonfur galbeed waxaasi ku horgudban caqabado badan oo la xiriirta hab dhismeedka magaalada gedida diyaaradaha iyo duruufo amni oo ku gadaamin deegaanka maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city jawhar